kulanti wacan daawadayaal dhammaantiin meel kasta oo joogtaan waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenna wararka aan kaga hadalno soomaalida gudaheeda iyo caalamkaba inta aanan qodobada u gudagelinna waxaan ina xasuusinayaa in haddii aad ku cusub tahay jannaalkeenna samacab t v aad sabskraibi noo soo saarto qodobadana waxaa ka mid ah madaxweynaha puntland oo sheegay in shirkii garow ee madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada uga socda uusan fashil ku dhammaan imtixaankii dowladda oo mar kale dib loo celinayo kadib markii la iibsaday hargeysa roobab dad ku laayay iyo maraykanka oo iiraan ku eedeeyey inay ka dambeysay maraakiib shidaal oo lagu weeraray gacanka cumaan kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo soomaalida caalamkaba ku saabsan oo faahfaahsan madaxweynaha maamul goboleedka puntland saciid cabdulaahi danni ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada garowe waxaana uu faah-faahin ka bixiyey shirkii dhowaan ku qabsoomay magaalada garowe iyo sababaha keenay in shirkaas aysan wax talooyina ka soo bixin waxa uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdulaahi danni in shirkaas laysku yimid talooyin badanna laysku dhaafsaday sidaas darteedna aan arrimaha qaar laysku fahmin waxa uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka puntland in dood adag ay dhinacyada halkaasi ku yeesheen taas oo ku saabsaneed qaybsiga kheyraadka dalka oo batroolka ugu horeeyo waxaana uu sheegay in shirkaas laysku fahmi waaye arrimo badan oo dhanka doorashooyinka oo ka mid tahay intii uu socday wadahadalka ayuu sheegay in dhinacyada qaarkood ay waxyaabaha qaar u cuntumi weysay madaxweynaha ayaa waxa uu baaq u diray madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada waxaana uu sheegay in loo baahay inay mar kasta ka shaqeeyaan midnimada dowladda federaalka ee soomaaliya iyo dowladaha kale ee xubnaha ka ah waxaa ku habboon in markasta ay ka fakaraan danaha ummadda soomaaliyeed taas ayaana markasta muhiimad noo leh ayuu yiri saciid cabdulaahi danni oo warbaahinta la hadlayay madaxweynaha oo in ku dhow hal saac warbaahinta la hadlayay waxa uusan marnaba sheegin in shirkaas uu fashil ku soo dhammaaday iyadoo la ogsoon yahay madaxweynayaasha galmudug iyo sidoo kale puntland ay mar sii horeysa sheegeen inuu shirkaasi gebi ahaantiisba fashil ku soo dhammaaday madaxda dowladduna aysan raalli ka ahayn in la wada hadlo dhanka kale madaxda dowladda ugu sarreysa uu madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare qeyrar ka mid yihiin naftirkoodu shirkaas kama aysan hadlin sidoo kale madaxweynaha puntland waxa uu ka hadlay shirkii saddex geesoodka ahaa ee u dhexeeyey puntland iyo sidoo kale hirshabeelle iyo koonfur galbeed ee qodobada ka koobnaa toddobada lagu heshiiyey waxa uu sheegay in dowlad goboleedyadaasi ay yihiin kuwo cusub wax badanna ay puntland ka faa'iidayaan iyagoona ay arrin ugu jirto taasoo dhanka amniga ugu horeyso imtixaankii dowladda ayaa mar kale waxaa dib loogu noqonayaa in la galo wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda cabdulaahi goodax barre ayaa waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in wasaaraddu ay joojisay gebi ahaanba imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee dalka oo maalmahan ay wasaaraddu qaadaysay muqdishona ka socday wasiirka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in imtixaankii dowladda gebi ahaantiisba la iibsaday islamarkaana ay wasaaraddu baabi'isay wasiir goodax ayaa xusay in laamaha ammaanka ay baaritaan ku samayn doonaan dadka uu sheegay inay imtixaanka qishkaasi dhiibeen kuwaasoo uu sheegay in qayb ahaan ay wasaaradda ka tirsan yihiin cabdulaahi goodax barre ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in imtixaankaas uu mar kale dib u bilaaban doono 7-ka bishan may ee aynu ku goda jirno wasaaraddu markay la tashatay inta bahwadaagga waxbarashada ah waxay wasaaraddu go-aan ku gaartay in imtixaankii dhammaantiis la baabacsho ee dib loo qaado maxaa yeele macquul maaha imtixaan saddex maalinaa imtixaanku socday lix maadana waa la qaaday lixdaba suuqay yiileen hal meelayna ka wada imaanayeen macnaha 90 goobood sidii loogu talagalay u shaqeeyeen laakiin goobaha go-aan waxay gaartay inay fashiliso meelaha qaarkood waxaad la socotaan in lacag lagu kala qaadanayo waxay ahayd nasiib darro in imtixaanka ummadda soomaaliyeed lagu qiimeynayo oo qof un guri ka raadiyo weliba bil ramadaan aaday nasiib darro u tahay waxaa nasiib darraa in waalidiintii qaarkood ay ka qayb galeen iibinta imtixaanaadkaas waxaa nasiib darraa arday dadaalay inuu soo dhinac fadhiisto mid isku hadlaynayo inuu soo gatay imtixaan haddaba wasaaraddu waxay go-aankaasi gaartay imtixaanka berrito ma jiro
كوي هوري لو قادين نوال باباشي امتحان جرو ماها هدي ايب ادمو امتحان قاس ديبا نقادي دونا مال انت ايتاي تضوي لا تنك بشا وحنو صعون دونا الى سدو يكودا بشا شان تاس مالنو صعون دونا سومال لان وررك ان كويلي نوحا يشيقيان ان روب هاركا اسكد اي حالي ودات كلها انت الحقيقي شان قف ايه كو جيريوتي روب شالي الا اي حالي كدا ايه هرقيزة سدح دلن يرأه او ودو السعودي ايه وحا داد او قادي قاريه اي وطين تدبنو وحا قبصدي كورانتو وزيركا ارمها قدها اي وزيركا ورفافين تأتليها عيدن كبليسكا ايه سدو كالدوق مقالة هرقيزة ايه قوبها سيتاقي يدو مركي دبانا مدحوينة هرقيزة موسى بيحي ونفتر كيسو قوبها اي داد كو حيالة كسو قارسي او تقي wasiirka arimaha gudaha ayaa waxa uu sheegay in dadka roobabka ay laayeen sidoo kale ay jirto koronto soo go'day oo dadka qabatay madaxweynaha Soomaaliland ayaa ugu baaqay dadka degan meelaha cariiriga ah ayaan deegaanka ku habooreen inay isaga guuraan taas oo xilliga uu roobku yimaado dhibaato ay kala kulmi karaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Qeyre ayaa waxa uu magacaabay guddi dhameystiray qorshaha deen cafinta dalka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Qeyre ayaa magacaabay guddi ka shaqeeya dhameystirka qorshaha deen cafinta dalka oo meel gaba gaba ah maraya sida uu ra'iisul wasaaruhu sheegay wasaaraha ku xigeenka xukuumadda ayaa gudoomiye looga dhigay guddiga oo xubin ay ka yihiin wasiirada maaliyadda boosada kaluumeysiga qorsheynta dekedaha iyo wasiir dawladda maaliyadda iyo gudoomiyaha banka dhexe guddiga ayaa 27 mar waxa iyeelan doonan kulan looga hadlayo meesha uu marayo qorshaha deen cafinta oo dardar gelin ay dawladda Soomaaliya ku hayso sidii deyntaas loo cafin lahaa wasiirka maaliyadda ee xukuumadda ayaa dhawaan shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ku sheegay in hanaanka deen cafinta Soomaaliya ay meel fiican marayso loona baahay in madaxda dawladda federaalka ay arrintaasi naftirkeedu gacan fiican ka geysato akhbaaradka caalamkana waxaa ka mid ah qodobada maanta aanu ku eegay doono dawladda Mareykanka ayaa waxa ka soo baxay war saxaafadeed kaas oo Iran eedeen kulan ugu jeedinayso waxa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ay sheegtay in maraakiibtii dhawaan lagu weeraray gacanka Cumaan ee mariyay ee shidaalka waday ee ka dambeeyso dawladda Iran waxa Mareykanka uu sheegay in arrintaas Iran ay ku doonayso in qalqal ku galiso ka ganacsiga dhanka shidaalka ee caalamka waxa naftirkeeda dawladda Saudiiga wasiirkeeda arrimaha petrolka qabilsan uu sheegay in maraakiibtaas laba ka mid ah oo Saudiigu u lahaa la weeraray waxyeelana la gaarsiiyay sidoo kale uu dhaawac soo gaaray ee dadkii saarnaa inkastoo saliidii saarneed maraakiibtaas aysan daadanin waxna aysan soo gaarin haddana maraakiibta waxa soo gaaray dhaawac weyn Saudiiga ayaa isagu naftirkiisu markii horeysay Iran ku eedeeyay inay arrintaasi ka dambeeyso dhanka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iran ayaa dhankeedu war saxaafadeed ka soo saartay arrintaas ahana uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda u qaabilsan inuu cambaareynayo falkaas uu sheegay in lagu weeraray maraakiibtaasi siday saliid iyo petrolka Iran waxa ay sheegtay in loo baahayo in gacanku uu iska kaashado sidii dawladda shisheeye aysan marnaba uga faa'iideysan lahayn taasoo loo baahanyahay inay iska kaashadaan arrimaha xogaha iyaga u qaaska ah dhanka Carabta dalka Suudaan wararka ka imaanayna waxay sheegeen in 3 qof oo dibad baxyaalaha ay dhinteen sidoo kalena uu dhintay qof ka mid ahaa dadka dhanka ilaalada qaabilsana ama nabadgelyada ka tirsana wararku waxay sheegayaan in ciidanka iyo sidoo kale dadka dibad baxay ee magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Suudaan isugu soo baxay ay iskaga hor yimaadeen ciidamada amaanka qaabilsan sidaasna ay ku suurta gashay in mid ka mid ah ciidanka uu rasaas furo waxa wararku sheegayaan in ay dhinteen 3 qof oo rayid ah halka kuwa kalena ay dhaawacmeen ciidamada talada dalkaasi gacanta ku haya ayaa waxa iyagu sheegeen in loo baahan yahay in dadweynuhu ay isdajiyaan xaaladana ay qaboojiyaan iyadoo arrimaha dalka Suudaan lagu wareejinayo xisbiyada iyo dadka rayidka hoggaanka militariga waxa saraakiisha ugu sharreysa ay sheegeen in dalkaasi taladiisa ay iyagu wareejinayaan balse marka hore loo baahan yahay in arrimaha dastuurka iyo sidoo kale arrimaha ciidamada ku saabsan laysla meel dhigo madaxweynaha dalkaas xukumayay ayaa talada laga tuuray balse ilaa iyo haatan waxaan jirin cid hoggaanka dalkaasi si rasmi ah u haysa
gudahaana intaas ayaanu daaq u diyaar ku soo gabagabeynaynaa warka oo aan kaga hadlaynay wararka Soomaalida ugu waaweyn iyo sidoo kale kuwa caalamka markaas ugu waaweynba een fadlan hadii aad channelkeena ku cusub tahay subscribe ino saar gambalalkana taabo si markasta ay ku soo gaaraan warbixinada iyo wararka iyo barnaamijyada aynu soo diyaarino oo aan halkan ku soo bandhigno.